iyadoo ay baarbaani ka jirto guud ahaan ba gobolka Sanaag isla markaasina muddooyinkii u dambeeyay uu maamulka gobolka Sanaag xukuumadda iyo hay'adaha ugu baaqayay in gurmad degdeg ah la soo gaarsiiyo dadka iyo xoolaha ay asiibtay abaarta ka jirta gobolka Sanaag ayaa waxa baaqaysi si degdeg ah uga jawaabay hay'adda keer iyadu 238 booyadood oo sida gurmad biyo dhaamis ah u kala dirtay deegaanada hoos yimaada degmada Ceeriga iyo degmada Garadag ee gobolka Sanaag munaasabadii gurmadka booyadaha lagu kala diray yeyna waxa goob joogayaalka ahaa gudoomiyaha gobolka Sanaag maayirka degmada Ceer Gaabo isu duwa wasaaradda khayraadka biyaha masuuliyiinta hay'adda keer iyo marti sharaf kale ugu horeyna waxa halkaas ka hadlay Muqtar Umar Muumin madaxa xafiiska hay'adda keer ee gobolka Sanaag anagu ka jawaabeyna baaqi gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada Ceer Gaabo ee ahaa in abaaro baahsan ay ka jiraan gobolka keer ahaan xafladda waxaan u qabaneynaa inaan biyo dhaamis ka bilowno degmada Ceer Gaabo iyo degmada Garadag waxaan degmada Ceer Gaabo u qaybin doonaa 105 booyadood oo min 40 foosta degmada Garadagna waxaan qaabin doonaa 103 booyadood dhammaan totalka waxaan qaybin doonaa 288 booyadood waan kaga qayb qaadanayno waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa keero had iyo jeer waqtiga markuu kululaado si mugle uga soo qayb gasha gobolkan biyo dhaamiskiisa iyo waxqabadkiisa waa waajibadii saaran ummadda inuu baad u shaqaynaysaan gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceer Gaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Fale oo hay'adda keer uga mahadnaqay gurmadka degdega ay u fidisay dadka ay abaartu saameysay ilaahay baa awood leh bini'aadamku awood ma leh ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu si degdega abaarta inooga jabiyo keer international mas-uuliyiinta u joogta Ceer Gaabo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii markan maaha mar hore jiray maantana iyaga ugu horreeyey wax qaylaantayadii wax ka qabta ilaahay waxaanu idinku ducaynaynaa qodobada mas-uuliyiinta inuu ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro keerna waa mahadnaqaynaa ilaahayna waxaanu weydiisanaynaa roob degdeg ah waxa aynu ku jirnaa waqti runtii adag oo shidaah oo abaar baahsan ay ka jirto guud ahaan dalka gaar ahaana gobolka Sanaag sidaa awgeed waxa ay hay'adda keer ku deeqday 238 booyadood oo midkiiba ay qaaday 40 foosto waxa ilaahay loogu mahadnaqa weeye way kala qaybiyeen waxay dhaahdeen waxaanu ka howlgelinaa ama aanu siinaynaa degmada Garadag iyo degmada Ceer Gaabo sidaa awgeed waxaanu leenahay waa idinku mahadcelinaynaa in sha allahu tacaala wax dambena waa bilow intani waa kaarjibini waa bilow inta dambena waa idinka doonaynaa inaad si dhaqsa uga howlgashaan si kastaba ha ahaatee abaarta ka jirta deegaanada gobolka Sanaag ayaa u muuqata mid ka sii daraysa marba marka ka dambaysa waxaana magaalooyinka gobolka qaarkood aad ku arkaysaa baabuur sida dad iyo xoolo isla markaasina la raadinaysa meel dhaanta halka ay ka yimaadeen cabdiraxmaan axmed ilsare telefishinka caalamiga star magaalada Ceer Gaabo